وعلى آله وصحبه وسلم. سلام كبعد وحن روا إن أنا يرسو إترا لكلن كيني بلارنا قلبت هل كان كده أي أو جرجرين أيه هو جامين أينا رئيس وزارة قرن كا إن كسو قريب جلين وزير كمالية ده يو وزير ده عفمات كبا وانتي جن عصت تدو وحي أد دنين أيين إن أي واحد بدن هو ربحين كهلان لنا عدول ده أو كسب سن عفمات كا يهد ماشى مريس يحال ده عن كورونها يمهم كلا أرمها مالية ده إلا قالها أيدو جن عصت تدو أي وانتي درين كم وجيان أبسد أي كقبان سو كبع هاد كورونها iyo waxaan kora arinta ku saabsan dhaqaalaha oo ay leeyihiin xaaladaan oo kale to markii la soo gaaro bisha February Maarso waxa bilaawda abaariya bilaawda April hadana waxa bilaabanaya fatahaadiya bilaabta waxaan noo dheer intaas koronahi dhibaatoan kale to markii ganacsatadu arimahaas iyo arimo kale tii rabay in wax ka ogaadeen ayaa maanta halkan looga dooday runtii ganacsato tir badan ka soo qayb gashay waan uga mahadcelinayna ra'iisul wasaaraha qabilaada iyo sida quruxda badan la oo dadka u qanciyay iyo sida uu barnaamijka wasiirada ay uga hadleen kaalinta ku aadan ay uga hadleen waxa ugu muhiimsanaa oo ganacsato ay soo jeedisay waxa ahayd finalka ugu dambeyntii in waqtiga ramadaanka oo soo dhow iyo xaaladaana cunna yara ay timaado inta badan in lagu celiyo si sanadka hore kaleeto in badeecadaha saliidda iyo maanka raada iyo burka iyo sonkorta iyo timirta in intaas baqaarna cashuur dhaaf bara loo sameeyay qaarna waa loo dhaafay sida basal bariiska iyo timirta waxay ahaayeen cashuur dhaaf 100% ah timirta burka iyo saliidna waxay ahaayeen 50% ee cashuur dhaafki arintaasan dib uga codsanay in xilliga ramadaanka uu nagu soo dhawayo iyo xaaladan lagu jiro waana uu naga aqbalay ra'iisul wasaaraha sharafta badan khair allah siiyo wasiirka maaliyadda oo asaguna goob joog ahaana oo arinta loo xil saarayna waxaan rajaynaynaa asaguna waa la qaatay waan uu ka mahadceliyay runtii waxaan leeyahay wax badan la soo wada qabtay dalkuna hore u socda insha allah waxaan rajaynaynaa isla talaabo qaadka ganacsatada iyo dawladdu inuu sidaan iyo si ka badan inuu ahaado oo isaga soo dhawaano oo wax badan aan isla qabano xaaladda dalku hadda uu ku jirana indhaha in lagu wada qabto intaasaan hadda ka wada hadalnay si qurux badan uu ku dhamaado waana maasintiin.